warka Soomaaliya online ah waxa maqan iyo muuqaal farso aan kartaa somalinews.com adiga oo jooga guriga iyo dadka ganacsiga ka samayn kara madaxweynaha dawladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed ayaa halkaasii waxa saxaafadda ugu horaqriyay agaasimaha warfaafinta ee xafiiska madaxweynaha Abdirashid Khalif Haashi kaas oo la sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo golihiisa wasiirada ah in ay sii wadan doonaan howlahooda shaqada ah Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Madaxweyne Shariif Sheekh Ahmed markuu dugu eegay saxaafadkii May 17, 2010 oo ku saabsanaa soo magacaabidii ra'iisul wasaare cusub isagoo ku salaynaya warqaddii uu usoo gudbiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka oo tilmaamaysay in baarlamaanku uu kalsoonida ka noqday xukuumadda iyada oo caddahay in madaxweynaha oo keliya uu xaq u leeyahay soo magacaabidda ra'iisul wasaare marka ay soo marto dariiqa sharciga ah markii uu tixgeliyey talooyinkii garyaqaanada iyo xildhibaanada oo muujinaya in habkii kalsooni falnoqshada xukuumaddu aysan dhammaystirnayn qaab ahaan iyo qodob ahaanba markii uu tixgeliyey xaaladaha iyo duruufaha adag ee dalka uu dalku marayo taas oo loo baahan yahay in loogu gudbo midnimo iyo wadajir iyo isku duubni waxaa lagu wargeliyaa ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay hawshoodii si caadi ah u wataan xilkoodiina ay si hufan u gutaan hase yeeshee maalmo ka hor ayay ahayd markii uu madaxweynaha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya shir jaraa'id uu ku qabtay xarunta madaxtooyada isla markaana uu sheegay in ay dhacday xukuumaddii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Dr. Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke war saxaafadeedkan laga soo saaray xafiiska madaxweynaha ee dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Ahmed ayaa imaanaya maalmo ka hor markii uu madaxweynuhu sheegay inay dhacday xukuumadda uu hoggaamiyo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke guddoomiyaha ku meel gaarka ee baarlamaanka Soomaaliya Xaaji Shukri Sheekh Ahmed ayaa maanta kulan uu la qaatay mudanayaasha baarlamaanka dowladda ku meel gaarka waxa uu ku magacaabay 14 xubnood oo ah guddiga iyagu ka shaqeynaya doorashada guddoomiyaha baarlamaanka kulanka mudanayaasha baarlamaanku waxa uu ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho warkan waxaa isla magaalada Muqdisho isna nooga soo diray wariyaheena Cawil Abuukar Maxamed kulan ballaaran oo ay maanta ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee qaranka isla markaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku meel gaarka ee baarlamaanka Xaaji Shukri Sheekh Ahmed ayaa waxa uu halkaas ku magacaabay guddoomiyuhu xubno ka kooban 14 xildhibaan kuwaas oo ah guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya haddaba xogayaha baarlamaanka federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya Maxamuud Barre ayaa akhriyay magacyada guddigaasi qabanqaabada doorashada guddoomiyaha cusub iyadoo ay xubnaha baarlamaanka ku dhawaaqidaasi xubnahaasi sacab ku taageereen guddiga qabanqaabada doorashada shir guddoomka cusub waxaa ugu horeeya Xaaji Shukri Sheekh Ahmed oo guddoomiyaha arka fadhiyeen lambar labo Cabdullaahi Xildhibaan Cabdullaahi Aadan Cali Shariiti saddex xildhibaan Cali Maxamed Nuur Xaaji Cali afar Mustaf Sheekh Cali Maxamed shan Axmed Diiniye Maxamed lix Cabdiraxmaan Kurmiye Xisi todoba Maxamed Aadan Waayeel sideed Cali Cumar Geedi Garawi sagaal Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyale toban Cabdi Cali Xasan kow iyo toban Muxuudiin Sheekh Cali Jaamac laba iyo toban Cabdinaasir Gaarin Cumar saddex iyo toban Seenab Maxamed Caamir afar iyo toban Ibraahim Saalax Dayfullah shan iyo toban Yuusuf Xayri Jimcaale Wabilaahi Tawshuud guddoomiyaha ku meel gaarka si kastaba haatee waxaa jawi nabdoon ku dhammaaday kulankii xubnaha baarlamaanka federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya ee maanta ka dhacay xarunta golaha shacabka ee qaranka Soomaaliya iyadoona ay xildhibaanadu hadal hayaan ruuxa uu noqonayo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka ku meel gaarka ee Soomaaliya Cawil Abuukar Maxamed telefishinka caalamiga Universal magaalada Muqdisho ya salaam ya salaam ya salaam
وا سوق عصب الله إذا ينفر أو لقوم جعابة إيب كذات كام كاسو أتكهلي كري سيد وح والبض أبها أنت إن إيب ستيد إيه ولي بقى دقو بعشرة على نوع تابا كسو بندق كراسي العقل أنا أما بلاشة وسوق عصرية أو أونلاين كأه يدو ويل كجوجا مجال هذا حرد إيراء ذلك الصومالي قبل الجوج تسين أستراليا وحكوك إيب سكران يجو نسركن بلاد كورا عصرية يس يدف على الوجوسو دياري وح أنت سدير إن إيب كذات كام أتكهلي كري سيد وح يبها إلكتروني كأه إيه ولي بدأوين كمهم كبن آدم كأوى sida talagula dagaala ayilka si qurux daad ay u soo laabato hadaa taawiil ama gabar iyo waliba daawooyinka kale ee bidaarta lagu dagaalamo si aad u xusuusatid jaladii 12 sano ka hor ay kuugu dambeysay oo timahaaga iyo ku soo baxay aad ku shalaysay kartid meel kasto aad joogtaan ha u daymala aanina inaad wax ka iibsataan bucshiradina si lacag laana ugu bandhigtaan suuqa iibka.com